ملعون عريف عنو كده واجيه حديثه وحجيري أنا وقف كنت مكانتين في الجنة قفت هذا مربح قرتي وقفت دوين تتكال مرقا عرينا دي في عواي ملعونين وقف بقادين ياري تاتو وبلان قاباقون قفتو علي ويني وعبر الشيء والبهي سني ودسك طوالي سنة كجرين ودي وحبر الشيء هلان وقف وحبرتين وبرش وحبرتو واي مرقا تلك ساعات سفر عني وحبالونا وتريسا استقبل كودي يا كينكو دمو وحكا عنو تريسا ولو حاجة على الله يبصر الله بيه جديد لو قدره ملعونا عسيا سوق قد بالله إلا واحد برشلة وقصي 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 ولا وقصي لما استرى ملعونا واحد أكتر إن مسيري دي سيسين الربوق بتاي أصيغة دركة ملحكة ملعونا كا بلشان وبلشان يسي ضدكي ما داما ماشكا بحين كابا يوالد كها وواحد يكرنا واجب سوق بتي ملعونا ما داما مسيري دي واحد برشلة أي سنة اللي جاك تقول لي مدام ولد كذا يصيبه دي كل انتان هذا المحلول المعسين وانسلوا هنا وعبد الله ما تعرف سددك أقول انت إلا ذا بحيث أني هو أقول انت حكمت على الشعب الصومالية أنه قال ما انتدعوا حلا بريد بردي ذلك أصيب أمني قيس عقبتك نغكرة مدام ودرويستي ودربيتشيف نغكرة أنه قال دي ومحوين ومسوليد السمال اسكساري وحبرشيز معنا ولد كذا يكابا وسي كابو وأرن أدي أدو نفسن وقف سوماليا دل كان بري عن فعاية إن شاء الله أدي أد وأرن لو فرحة مدن إلنا بوغاديو صوبتو أه مسيب بعد عدي وقوغين أكتوبر صوبة يعني حسارة بدنا عند شيء عيال بدنا كو توي كو بدنا كو رجوي مركا دورت إني ده هذا عيال كاسر منين أنا وحبرنو أدي أد ووحل سودوي وانكو بوغادينيا لكن وحر جينيا وحدنا فيليا إن السور دردن قل يعني ستة سلوك على الشقة داس أو إن نكون أفكا وأنت بالعادة ستة أو حلو سوق قرتي أقول سومي حلو قد جنت تذكر نيو قبل قلب الشاب هي مرة الدلع بيكسر كمان أيان أو ما دام أي دنتين والدين تود إن دول دي قاعد كوكا بتو أي هذا مسؤولد أنا قاعدنا way ku farxay oo wax lagu farxo maadaama ay masuuliyadda qaadaysaa dawladda marka waa aad iyo aad waa wax la soo dhaweeyo waxa ku farxay karaan adig ka daraan sa warkaa no waa ku faraxsanahay maadaama agoonti iyo rajadi ay yaani yiri waa waxba la baraya maadaama yihiin ubixii wadanka ay soo kacayaan aad baa ku faraxsanahay intii arna aad u fiican waayay inno agoonta iyo dhamaan dadkii qaraxas ku waxyeeloobay oo maartay waalida ahaadaan agoon ahaadaan dadkii meeshaas ku baabaayo dadku waa iska wada masaakiin waa loo baahan yahay in maarata raacad loo sameeyo keliya ma laga sugayo dowladda waxaa la rabaa shacabka dhamaan dadweynaha soomaaliyeed meel buu joogaan dal iyo dibad inay sameeyaan maartay iskaashi ay wax ugu qabanayaan dadkaas masaakiinta sidoo kaleeto ardaydaas masaakiinta aan loo sameeyo waxbarasho la siiyo oo looga faa'iideeyo haddii ahaa leh dugsi iskool iyo dhammaan facility-ga oo u baahan yihiin dhalinyarada in loo sameeyo insha allah aniga fikir ahaan waxaan qabaa maadaama dad badan ay meesha ay ku naafeen qaraxyada iyo wixii ku naafeen oo waxbarasho free ah aad loogu baahan yahay dad badan oo naafaha jira oo ay macquul tahay inay dadkaasi ay waxbarasho helaan marka waxbarashadaas aniga oo madaxweyne sheegay waa soo dhaweyn aad loogu baahan yahay marka dadka bal ay sawir kaana kulan aad sawir kaadka aniga ka fikir ahaan qof walba oo ninkaliya Soomaaliyeed u baahan waxbarasho free ah in wax loo qabto wax qabad oo kulliiba oo soo kordha waa arrin muhiim ah waa kulliiba waxaan u arkaa inay ninkaliya dad wax ku soo kordhina ay tahay qof naafaha jira ilmiisa aan waxbarasho u haysan haddii waxbarasho free u helo waa okay qof waxa jira aan inta kale iska dabir kale ka waxbarasho aan dabiri karin okay waxbarashada uu helo waa ninkaliya nadiif ah u noqonaya aniga marka waxaan aaminsanahay inay arrin wanaagsan tahay oo ninkaliya qof walba oo Soomaaliya anfacaya waa soo dhaweyna boqolkiiba boqol aniga saan aaminsanahay waxbarasho qofna caay ma la waa soo dhaweyna meel kasta taabas kasta fili looga dhigo waa anfacaya umad madaxweynaha agoonta uu ku baaqay waxbarashada waxa leeyahay waa arrin fiican in laga dhabayo rabaa iyagana waxaan leenahay dadkii dhintay oo meesha ku dhintay tan iyo raxma allah siiyo tan iyo allah ka waraabiyo waa arrin aad iyo aad u murugo leh oo dhibkeeda leh soomaalina way haysataa maalin walba dhibaatadaas way iska joogtaa marka waxaan leeyahay horta dadka dhibaatada ka shaqeynaya ilaahay shirkadooda ha naga hayo waxaan leeyahay dhibka iska joojiya dhibaatada dadka ka daaya ilaahay ka baqa dhibaatada meesha taagan waad aragtaan maalin walba soomaali waa baabaaday ka baabinaya waa soomaali kala baabinayana waa soomaali marka waxaanoo ka faa'iisanaya fursada waxaan leeyahay war walaalayaalow ilaahay inta ka baqdaan oo binaa oo arxantaan
oo ilaahay quraankiisa aad diin baa sheeganaysaane intaa diinta hoos u fiirisaan dadka sida ka daaya masaakiinta ah oo duruufaha qaba oo dhibaatada qaba oo 20 sano iyo ka hor waxa weeye dhibka ay soo maray ilaahay ka warayo dhibaatada ka daayaan leeyahay marka madaxweynaha hadalkiisa baan ku noqonayaa waa bogaadinayaa waa ku faraxsanahay inuu dadka agoonta ah tabarucaad loo sameeyo waxa weeye wax loo qabto waxbarashada ilmahooda wax loogu dhigo dadka dhibaatoobayna wixii wax laga qaban karo dalka gudihiisa wax laga qabto wixii aan laga qaban karina dalka dowladdiisa loo dhigo oo waxa weeye dowladdu inay dadaashaan rabnaa shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah